hoteelka rais ee magaalada Buurama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo soo qaban qaabisay xawaalada Amud Express taasoo ay xawaalada Amud Express ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii muddooyinkii ugu dambeeyay oo xarun ka furatay gudaha magaalada Buurama waxaana madashan ka soo qayb galay aqoonyahano Salaadiin Culimaawdiin mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buurama waxa ugu horeen madashan ka hadlay madaxa xawaalada Amud Express ee gobolkan Awdal iyo Salal mudane Cali Jawhar waxa uu sharaxay waxyaabihii ay qabteen iyo sida ay bulshada ku dhaqan gobolkan Awdal iyo Salal ugu shaqeeyaan dhanka xawaalada guud oo u adeegta dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay maaragtay ka ku nool yihiin u fududeysa waxyaabihii kuwii hore laga bartay wax ka duwan kaani karta maxaa yeelay waxa la oran kara waxan jabinay tiir weyn maanta waxa suuragal cid kasta in la yiraahdo marka xawaalad baa la bilaabayaa uu ka cabsado ama uu ku dhici waayo laakiin waxaad moodaa deerkaas runtii inaan qaadnay dhiirranaantaasina ay ku dayan doonaan dad badan oo fara badan marka waxaan leenahay xawaalada waxay u baahan tahay taladiina waxay u baahan tahay maskaxdiina waxay u baahan tahay sheerkiina waxay u baahan tahay hantidiina inaad kaga qayb gashaan ma aha cid kooto ama gaara u xidhan oo ay ka mamnuuc tahay in weligeed lagu biiraa sida kuwa kale qaadkood aad ka barateen xogayaha dowladda hoose ee magaalada Buurama Cabdikariin Sheekh Cusmaan Xasan oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay faa'iido ballaaran xawaalada Amud Express u soo kordhisay bulshada ku dhaqan gobolkan Awdal iyo Salal isla markaana ay xawaaladaasi wadato magacaana waxaan mar kale Amud Express qoladan muxuu maanta aan xafladooda joogno karabaan baan leeyahay runtii marka loo hadlo wax weyn oo tusaale fiican noqon kara waxaan arkaa marka qaarkood telefishinada caalamka markaan ka dhegaysanayo erida aada qurux badan oo loo sameeyo Amud Express waxaan arkaa inay tahay iftiin u soo baxay ummadan oo wax badan Suldaan Saleeban Cali iyo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay ammaan u jeediyeen xawaalada Amud Express xarunteeda gobolkan Awdal iyo Salal. Wax isku darsiga umay numbers leen berigi hore aynu wax isku darsiga horta barano is aamin kara aynu barano nimbarne ku kaaga dhaw yahay sidaynu isu aaminayno waxa la qabsado waan raacsana habeen dhaweydo laga hadlayay xawaalada dahabshiil tiradiiba imiga iga baxsatay intaas oo wadan bay ka furan tahay laba rooreysa rabbi waa isgaadhsiiyaa baa leeyahay taa maanta la furayo taa intaas oo wadan laga sheegayay inay isgaadhaanna waa suuragal